محمود ورسامة تام عفين كما دعتو إيدا سومالي لأنو قيبا كما دور في ذين كاكولا هذا إياه كان وابر حد دوين وراء إيس لحرون كما دعتو إيدا سومالي لأن أي واحد بيني سمال كان وحبا كما تيران كوتل مامين مدحوينها سومالي لأن موسى بيحي عبدي وعبناها قولها قورتي دب أقو عليي عبنتي أيو صوحو لأن كوميشن كدورشوين كاكاسو لقوسي في إنو كاتر سنة حسبي قام عارد كوضاني داليشاسي وحكومة دا كاكتمي قدوميا حسبي قام عارد كوضاني ومالين تشالها هدور في ذين كالها لي حرك هذا الكاسينا وحو دارنا أما أوسلك كوهايي كماجيس oo gudoomiyuhu ka maagayo in dalkan ay doorasho ka qabsoonto inay doorashooyin ku socdaan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa makhraatina madal baa la dhigtaa masaajidna dhagax baa la dhigaa marka koowaad sharciiga iyo arrimaha doorashadu aad ugu dheeraaday doodiisa doorashaduna waxay ahayd mid jaban sababtu ay tahay xeerka doorashada xeer number 2001 qodobkiisa 13aad wuxuu si cad u qeexayaa shuruudaha iyo wadada loo marayo xulista xubnaha commissionka gudoomiyuhu wuu yaqaanaa wuu garanayaa laakiinse wuu u bareeray inuu iska indhatiro taa beddelkeedana xeerkuna uu ka mara kacayaa shacabka dalka jamhuuriyadda soomaaliland si cad ayay u yaqaaniin xeerka doorashooyinku waxa uu dhigayo lambar 2 gudoomiye cabdiraxmaan wuxuu sheegay in madaxweyne muuse biixi cabdi uu dib ugu celiyay golaha guurtida xubin ka mid ah xubnihii ay soo gudbiyeen xaasha haddii ay jirto taasi gudoomiye cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu cadeeyo bedka soo dhiga laga doonaya hadduu taa awoodi waayo oo banaanka keeni waayana de shacabka soomaaliland siday u rumaysanayaan markii mararkiisa dambe iyaga ay u taalaa oo sheegi doonaa umalayn maayo sadayn dib loo rumaysanayo qowl iyo qoraal ayaana lagu muujiyaa dib wixii la hayo ee cadaan ee qof mas-uuliyi oranayo maxamed warsame jaamac waxaa taafayeenkii madaxtooyada waxaan ognahay madaxweynuhu soo xulay cabdirashiid riixira oo ka tirsan xisbiga kulmi oo aan ahayn meel uu kaga baxay xisbigaasi iyo sidoo kale marwo kaltuun oo ora ka mid ahayd komishankii hore waynu ognahay sharciyan soo xulista xubnaha komishanka sharci baa uga yaala dalka inaan xisbiyada iyo xukuumadda iyo dowladda aanu ku jirin qof kale soo xulaya ma waxaad leedahay cabdirashiid riixira kuma jira xisbiga kulmiye iyo kaltuun kama mid aha komishankii hore haddiiba ay ku jiraan sharciyada doorashada inagoo og maxaa madaxweynaha aad afeenka u tahay u soo xulay iyadoo la og yahay wax uu sharcigu ka qabo faysal aada baad u mahadsan tahay anigu qofkana kama hadlo qof iyo labana ma tilmaamo guddida doorashada sifay dalka ku yimaadaan sifuna waa sifa dastuuriya meelaha ay ka yimaadaanna waa taqaanaa haddii kalena dastuurka dalka inay ku qoranta aad ka eegaysaa golaha wakiilada ayay markii u dambeysay kusoo biyashabataa oo aan siixiya xeer bay doorashadu leedahay haddaan kala hadlayay aan kuugu celiyo xeer lambar 2001 faqradda 13aad waxay si cad u sheegaysaa xulista xubnaha komishanka doorashooyinka soo akhri xeerkaas wuxuu dhigayo ayaa madaxweynuhu maraya wixii aan xeerkaasi dhigayna cidna ma marayso xeerar baana inoo dhexeeya faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga somali cable argeysa